maanta ayaa ahayd maalintiisii ugu dambeysay ee tartanka ololaha doorashada uu lahaa xisbiga mucaaridka ee wadani deegaanka Daarasalaam ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex waxaa lagu soo gabagabeeyay tartankii ololaha ee xisbiga mucaaridka ee wadani waxana kala soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Daarasalaam ee cududooda taageero u muujinaya xisbiga mucaaridka ee wadani mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee degmada Daarasalaam ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay xusbiga kulmihii inaanu ganbo qabanin waxa la wuxuu qabtanaa aanay jirin magaaladii Daarasalaam iyo degmadii Daarasalaamna aanay waxa la wuxuu qabtay jirin oo ay sidii uun tahay maalintii aanu codka ugu rinnay kulmiye maalintii baa nagu dambeysay waxaba yaraatay dib loo soo eegana aanay jirin maanta wax qofka aad qabiil ku doorato marnaba lama xisaabtami kartid wax ma weydiin kartid sababtu tahay waa nin aad ilmaadeernimo iyo ilmaabtinimo iyo xididnimo iyo wax walbaad ku doolatay hadhow kulma xisaabtami kartid maxaad waxa igu qaban weyday laakiin qofka aad mabda iyo la xisaabtan isla xisaabtan cad aad wax ku wada gashaan iyo heshiis ku wada gashaan waad la xisaabtami kartaa waad weydiin kartaa war waxaya waxa waynu ku ballanay maxaad igu qaban weyday laakiin ninka tiri waa inaad erkay waan u codaynayaa adiga xagga dambuu ku dhigayaa wuxuu maanta idinka baahan yahay hiil wuxuu idinka baahayay codkiina oo keliya bas inuu qof kastaaba uu go'aansado halka uu jeeday ee codkiisa uu siinayo dhanka kalena dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Biyashiinaha ee ah ururka Dangarad oo hore uga tirsanaa xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ayaa kasoo digay rogtay xisbigaasi kuna soo biiray xisbiga mucaaridka ee wadani waxaana ururkani Dangarad gacmo furan ku soo dhaweeyay gudoomiyaha guddida kaambeynka degmada Daarasalaam Saleeban Xuseen Cumar waxaanu yidhi ka tirsanaan xisbiga kulmiye oo kasoo digay rognay waxaan kusoo digay rognay wadani xisbiga kulmiye kana kusoo digay rognay xisbiga wadani waxaan leenahay codkayga casiina wadani marka hore aan ahayn xisbiga kulmiye ka tirsanaan imigan waxaan kusoo digaroonay xisbiga wadani maadaama xaqeen iyo dhididkeenaba lagu cunay halkaas waxaan kusoo wareegnay xisbiga wadani way mahadsan yihiin waxay caddeeyeen inay hadafkooga iyo codkoogaba la barbartaagayiin xisbiga wadani waa dhalinyar firfircoon waa dhalinyar arday ah waa dhalinyar dareenti soo kacaysa ah waa dhalinyar isku xirnayd oo 120 ah aad baan idiin salaamaynaa waxaanu leedahay ku soo dhawaada xisbiga wadani maxamed koosar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa